horta cadawga waad aragtaan waa isku soo deeyay degmada Ceeleer waa soo weerar ma la dhihi kara xataa waa soo hawooday wixii ka raacana waa la ogaa jabki oo ka qaaday iyo kala firirka oo ka qaaday ilaa hadda waxaan aruri haynaa wallahi midkooda saakadana u dambaysa waa ka nimid marka dadka u dhashay deegaankan degmada Ceeleer waxaan kuwargelihaynaa kuna dhiirigelihaynaa inay hubka qaataan hubka in ay qaataan cadowga iska dhiciyaan ciddii xataa hub aan haysan ha noo timaado hub annagaa siinayna hub waa diyaar waxaa la yidhi gumaysi geeri ayaa ka roon gumaysi geeri ayaa ka roon warkaalaya dalkiina dadkiina diintiina deegaankiina difaacda gumaysi geeri ayaa dhaaltay in wiil laba wiil inta timaado reerkaadii ay baaddo mar walba 24 saac lacag baada ka qaado haddaa bixi weysana waa lagaa dhaca xoolaha waxaa dhaantay taas inaad iska dhimato oo geeri marka kaalaya imaada ninka xagga jira waxaan leenahay maantay cafis baa fidsan haddii odan yahay haddii uu igaar yahay cafis baa u fidsan ummaddooda dadkooda ha u yimaadiino dadka yaro oo ii sheeg aan dareensanahay inay meesha ku jiraan waa inay noo yimaadiin annaga dadkoodii aan nahay dalkoodiiyaan u joognaa waa dareemi karaan maantay xaaladdooda annaguna waa dareensanno 4 ilaa 6 saac baan axwaashooda helnaa ma ahayn marka inay cabsadaan dadkooda ha u yimaadiino dadka shacabkaana waxaan leeyahay war maantay hiil iyo hoo aan la garab taagan yahay rideynaan gadanay ratigeynaan gadanay dowladaana garab taagan inaan gumaysi 4 ilaa 6 saac aan ku jirno oo baad nalka qaado maalin walba waxaa nooga fiican hal maalinoo annagu aan dhimanno waa dhimahaynaa waa dhimahaynaa si sharaf leh inaan ku dhimanaa muhiima ninka raggaahu waxaa waaye gumaysi wax u xun ma jiraan kanaaca ku cunayso qodaxa ku mudaysan waana u dhimahay geeridu waa xaq laakiin maantay tan waxaa waaye janno ayaad ku helaysaa janno ayaad ku helaysaa bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50 haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 2400 reseller xidig 3400 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo.